سناك هذا حالك وارتاي سيدا عقبضا ورشد العنتا لو قد بكرة بروفسور وعقاد وما سنتي سنتي انت بلد واحد الشيغي با قدوني ها الشيغي محمد نوعها محمد قال انجينيرك محمد عبد عيلب ايوه محمد عيديد فنت قالوا محمد قدر الله اوكلية انا علاو وحال مقابل سنة ابا كتير عنو خطان إدوكاشن والغاية سوقات وهي أمتها دارت إنها تبدشت هور مركع سيسيت سيلي حقا وحبرشان يعقون أي على يسوقات وحنا بينا نقول هالك قدره وحاد تيرتي سنة بيش مركع هاي بيش الشنتي إلا تدرون جولاي سنة كتير لما يكون إلا تنكي قرأ وحال وقت شر لغمك لغمك عدري وحال لغمك عدري الشركة والترشقة يدنا استياشة وحبرشان سنة بونتلال الشركة سوى حق الغالية أردتي هو شايد رحاب أنا وحنا رأينا هل كانت تسو درين كجرائي وحمد الله أنتنا وحمد أحويلها سيد عبد الله داني أيها هو شايد بدكس وشغالي كدبنا كونفرنس كلا سوى لما قلوا شري توكي إلا وحنا شنتي إلا تدرودي جولاي اللي كوي لا تكي وحا أتشيب هاي صدح ما نوت ولوس الكونفرنس من حوالي عبد الله سعيد عبد الله داني ونلفني صلح ذو نلسو في السنة إلا قاد سادة عند صور لغلو عصر كي ونلفني ولي إلا عصر كي طوع الدنبو أما مغربضي تهو جيتون محايد مك هل كان وحا كسو بحي إلا اسكوه ريستو محال لغو حوجيا وحبار الشقيد هو ورمركة نقالها ورشانيد كسو بحا الله وحا دونتكو مدعوب هل كان وحا صو بحي أنوار مهد إلا هل كافي كتابتو اسكوه jaamacadii way joogaan tacliinta sare way laakiin wixii hoosa iyo meeshii dhaxab bursan waa maxay wax la yiraahdo waa farsamada halkii waxa lagu balan qaaday oo laga hoongalay farsamo xagga kaluunka ah dabka korontada cimilooyin wax alla wixii iskuul ku saabsan oo meel kastoo dhulka ama garoway boosaaso xataa waxa laga shakiyay gaalkacyo iyo buu ahaa meesha la yiraahdo dikadda laga sameynayo garacad ba horta go'aan lagu gaaray okay taasi waxa ay halkaan waxaan rabaa inaan marka ka muujiyo dareenka jira waa maxay waxa maqan weey waxa maqan waxa weey socodsiinteedii iyo kontroolkeedii kelmad uu jinaaka isticmaalay baa jirta oo ah talada loo baahan yahay in la siiyo dadka warshadaha sameelaya waxaan qabaa fiiri waxa maqan xukuumadda laftigeeda qaybteedii waa ka maqanta meesha ani waxaan qabaa xukuumadda inay sameyso kulliida geliso marka ugu horreysa dadka warshadaha sameelaya lahaanaya in ay samayso section L oo wasaaradda warshadaynta iyo mushtariga businesska taasiya hataa kharash la saaro waxa kale oo muhiima controlka hadda wuxuu ka sheekeynayaa injineerku wuxuu ka sheekeynayaa xaabo iyo wax jira xaabo waa jirtaa aqoon darre wax wey aaway wixii ku talay la talin lahaa wey wixii wax u sheegi lahaa aaway wixii caafimaad kontrool lahaa aaway anigu waxaan soo saaray farsamo yar baa waxaan ku arkay lanta baan takhasus lahay baqayaa waxa soo galay dad control ee baqayaa marka qalab beeshitaan waxay fiirinay caafimaadkii hoosti wax kasto dhulka waxa kale oo jira wasiirada tagaal wajiga garayaan xagga caafimaadka iyo khatarta waxa la sameynayaa dad daawayn kale la eegaya marka waxa ku soo koobaya runtii in hawshaani la xoojiyo alaab wax waa qayb ahaan naftigaani tabarteen kasakow waxaan ku mashquulsanahay hawshaani aqoonta marka la yado tacliinta sare tacliinta sare tacliinta sare waxaan ka leeyahay bachelor iyo baka war aaway wixii ka yar yaraa oo sanad lix bilood sanad oo hadda aad uga warramay injineer ka warramay waa ka maqantay maxaa markaan u baahnay anaga wati warshada soo sheegsheegnay waxaan soo sheegnay waxaan ku soo liray war inaga yeelan xooga saari keliya bakalawriyaad iyo magister iyo PhD waxaan u baahanahay bukun beejda uga baahnay waxaan u baahanahay farsamayaqaan hoose xirfadda maqal kasoo qaad khatarka marka uu shaqaynayo waxay u baahanayaan ugu yaraan waa tan khaliye sidoo kale injineerka marka waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyahay farsamadii iyo xukuumaddii wax looga baahnaa waa maqan tahay sidoo kale xaabo laftigeeda iyo tabarta ka shakow xaabo waxaa la degay ka shakow farsamada uu sheegayo injineerka waxaa u sii dheer waxa laga keenaa jaayla iyo dhulkaas waxa laga keenaya waa kalluun laga keenaya ma aha kaliya oo maar hawshu kulluunka laga keenaya waa ceeb wadanka inada soomaaliya guud ahaanba xeebta ugu dheer baan haysanaa leenahay waxaa la inala tegay waxa weeye dhulunka laga keenaayo meesha doonle waa la lacag dhulkeeli baddaani baa la lacaya marka waxaan kusoo koobaya wax leeyahay
dib ha lagu noqdo dowladana ha la wacyi geliyo shacabkana ha lagu wacyi geliyo consultation groups oo adiga ka baxay mid ay kale waxaan ku fashilsanaa sida hadda uu sheegay gidaarka warshada fudud baa ku bilaabi karnaa dadka hantida waa heystaan wax anagu marka raaciyo raal lahaa raaciyo anagu dhibtana heshaa waxay tahay jaamacad ahaan hadda maadooyinka qaarkood oo halboolaha noo ahaa sidii sayniska xagga culunta badda beeraha xoolaha jaamacaddii bariga africa almost inaan xirneyn sababtu waa maxay ma haysano arday wax ku baranaysaa sabab wuxuu kuleeyay ardayga marka anigu barto xagee ka helaya shaqo ma hayu kuleeyay laakiin haddaan barto kuleeyay public administration oo balabala ah saxaad baan helaya labadoon baan u tagayaa xafiis baan helaya laga shaqeeyo wasaaraddaa laga magacaabaya ama wasiir baa laga dhigayaa marka bulshadu waxa waa bucmustariga ma haystaan wax jaaya bucmustariga ma haystaan wax dhiirageliya ama wax amra in la joojiyo wax kala soo dira sida kaluunka xataa xaaba hadday heysoso ha loo daayo dadku xaaba inay gataan arintaasaa kusoo koobaya waa mahadsan tahay waxaansinaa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 
هوسا ولو تسال لك وين ما انا لقاتل في فرصه لو حكومه او مدحون امري وزير كان عبد الله يقول وزير عبد الله يقول عبد الله فهرمون وزير وزير كفكانكم اي هوسا فريه ما أقطعي مع ملين بنك السلام بنكي وقار لي هيا ديقو أن تجين حرمها السلام بنكي إن العقد لقن كرتيد بنكيقا الدبا مع مل سيادة كون كاق العقد لقاتيد فلن الرعت المامها السوى سعودة قراء حديق سيديد سيديد ليح حديق أكون كاق بنكي السلام حديق العقد أدريسو كدبنا أفرقس ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank